ninkan ina layaalka ah ee garowe ina layaalka ku ah ee doonaya in maanta buhul olosheen ololi mayso xalna xabad ma aha. Bismillaah kulanti haboon dawadayaal, waxa garabkayga ku sugan haboon laanta bari oo ka mid ah hablaha reer Soomaaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee amni ee magaalada Buhulde ama gobolka Buhulde. Ugu horeyn haboon ku soo dhowow telefishinka CBA TV ee magaalada Buhulde oo deegaanahan aad ka soo jeedo, bal xaaladda guud iyo amni ahaan ee muddooyinkii u dambeeyey baad noo soo koobi doontaa haddii Allah u dalidmo. Xaaladda amni ee magaaladu hadda waa degan tahay, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday adigu dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo wax saasa faragelin maamul goboleedyo kale, laakiin hadda waa degan tahay. Muddooyinkii u dambeeyey soo baxayay tiro ciidan oo maamulka Buldaan u leeyahay, kuwaas oo magaalada Buhulde la keenay. Arrimahaasi maxaad kala socotaa? Waxaa lagu wareereen bandhigoodii iyo iyagoo magaalada ku sameynaya dabaaldegyo kala duwan. Horta wax maamul goboleed Buldaan la dhaho oo ka jooga Buhulde haba yaraatee ma jirto. Waxaa jiray inay ciidamo keeneen, ciidamadaasi iyo raggii wadayba waxay magangeliye ahaan ugu soo galeen xadka Itoobiya. Wadda iyaga u gaara iyo wadda ay soo maraan iyo talisay Buhulde ka taliyaan haba yaraatee ma jirto. Wadada ay soo mareen bil ka hor doortay Itoobiyaanka, xadka Itoobiyaanka ka soo galaan, bil ka hor bay waxay weydiisteen warqada geystaan. Warqadaasoo ah maalin heblo halkaasaan u maraynaay xariga naga dhiga. Talis ahaan ay magaaladii ka taliyaanna ma jirto, dhinacaasi magaalada ka soo galaan. Bahalkooduba waa intaa, taglayntooduba waa intaa. Waa tahay mar haddii ay saa tahay, waxaanu arkaynay iyadoo maalmahaas ay dabaaldegii sameynayeen, sidoo kale baabuurta dowladda ee Soomaaliland iyo sidoo kale waxa lagu arkay iyaguna halkaasi kaaga dhawaa goobta. Waxay ka dhigan tahay in kuwa Buldaan ka socda oo saad sheegtay xaggaasi ka soo tallaabay iyo baabuurtii dowladda iyo institutionkii dowladda ee Soomaaliland lagu wada dhex arkay Buldaan gudaheeda Buhulde magaalada dhexdeeda. Horta wixii magaalada soo galay iyo ciidanka waxaa lagaaga dhigayaaba waa dadkii deegaanka. Dhalinyarada deegaanka la qaaday, dress baa loo soo geliyey, eegin baa lagu soo celiyey. Waxay ka dhigan tahay NGO ay raggan xildhibaanada sheeganaya ku matala, halkaa leh garowan ku matalaa NGO ay soo qaateen. Waxaa la yidhi been haddaad sheegayso been run weed baa la sheegaa. Ciidan hadday keenayaan inay ciidanka soo qurxiyaan bay ahayd. Waxay wadaana waa la fageliyaga la isku jabiyaa. Dhalinyaradii magaalada unbay isku jabinayaan oo ay dareeska usoo kala xidheen oo ay doonayaan dadka inay ku kala dilaan. Wax maamul yidhaahdo iyaga quseeya oo xaggan joogaana ma jirto. Ciidanka qaranka jooga, qarankii baa ka tirsan oo magaaladii jooga oo Barasaabkii baa jooga oo ciidankii oo dhammaystiran baa jooga. Dee cid ay markii farageliyaan ay maxaa ku dhahdaayay lagu yar degdegaana meeshii ma oolino. Waxa meesha maraya dadkii deegaanka ahaayeen. NGO-ga raggaas soo qaateenna wuxuu uga dhignaa inay dadka deegaanka isku jabiyaan, laakiin siday rabeen umay noqon. Waa tahay mar haddii aanay maamul ahaan ama siyaasad ahaan aanay saameyn ku lahayn Buhulde inay ciidan keliya keenaan, maxay iyada maxay u sababaan ama maxay u cuskanayaan inay faa'iido ugu jirteen? Waxaa ugu jirtaan kolay anigu odhan karaa Buhulde shalay markii xabadu ka dhacaysay, raggii joogay maaha raggan maanta ciidanka wada. Nin ogaan kara xabadu waxa ay tahayna maaha ninka maanta hawsha wada. Ninkii shalay ogaa xabadu xanuunka ay leedahay, dhibaatada ay leedahay, waa ka maanta horumarka iyo nabadgelyada iyo wanaagga Buhulde la jecel. Waa rag ku baraarugay baan odhan karaa in xabadu ay xalad ka lahayd Buhulde. Taasaan aaminsanahay anigu. Waana NGO kulli, NGO Buldaan laga soo qaatay weeyaan oo dadkan rabay in lagu kala dilo. Okay, intaa marka laga yimaado shacabka ku nool Buhulde gudaheeda ba magaalada gudaheeda, iyagu sidee bay u arkaan ambase maxaa ay xal u arkaan, sidee bay dantooda ku jirtaa bay kula tahay? Wallaahi horta shacabka dal shacabka Buhulde dantu waxay ugu jirtaa, iyaguna way ogyihiin, annaguna waan ognahay. Shacabku waxay ugu jirtaa dantu, waxay horta dadka iyagu isweydiiyaan oo aniga igan laygu dhahaa oo mas-uuliyiintooda kale qaranka u joogta lagu dhahaa beri baa dagaal dhacay. Ani waxaan aaminsanahay xabadda ninka kuula soo bareeraa inuu xayaato kuula soo bareerayo, dee xaajo rag weeyaan xabaddu, xalna waa laga gaadhaa. Shacabkaygu waxay danta ugu jirtaa, horumarkooda ugu jiraa, nabadooda ugu jirtaa waa qaranka Soomaaliland. Xabaddii shalay hadday dhacaysay xal baa ka dambeeya. Raggan maanta dagaal shaashiyeedka wada
aan xabada kula soo bareereyn ee dhalinyaradaadi doonaya inuu isku jabiyo ee doonaya qalalaasay inay halkii ka abuuranto waa ragaan ogeyn xabadu waxay tahay xanuun ay leedahay nabad ay leedahay waxba ka ogeyn oo hadda soo baraarugay shalay markay boodo xabadu ka dhacaysayna ragaa lagu xisaabtami jirin bay ku jiraan oo waa la iswada ogey oo la iswada garanaya nin shalay markay xabadu ka dhacaysay halkaa taagnaayo qorisita kuma jirin ragaana deer bitlaan hor ordaya shacabkayga danta waxay ugu jirtaa nabadgelyadooda xasiloonidooda horumarkooda weli ma arag nimankaas labada door bay buhod la yimaadeen labada door bay buhod la yimaadeenba qoryo iyo wiilal yareer bay wadeen waxaad ka garanaysaa inta caqligoodu inuu ku kooban yahay xabad iyo qori la qaato dadka deegaankayga wiilashaa dareeska loo geliyay baan horta mid leeyahay wiilashaa dareeska loo geliyay ma kula tahay dareys baa lagu geliyay oo maamul goboleed baa lagu waad ka socotaa xabaddu waa meel fog oo dhirbaaxa qofka aad gaadhsiiso waxay tagaysaa naftaada nafta aabaha nafta walaalka iyo reerkiina reer ahaan bay tagaysaa garowo inta la tago loogu doodi maayo loodhan maayo hebel baa waxaa geystay shaar maamuloo kuu shaqaynaya haba yaraatee ma jirto reerka aad tahay tagaysaa inji ooga lasoo qaateena waxa weeyaan in laba dee reerihii magaalada un la isku dhex dhufto marka wiilka yar adreska soo qaatay hal baan leeyahay oo ka fiirso intaadan falin baan leeyahay ninkan inan la yaalka ah ee garoowa inan la yaalka ku ah ee doonaya in maanta buhod la ololshan ololi mayso xalna xabad ma aha horumar xabad ma aha waxaad wadaan waa xabad laba door bay imaadeen labada doorba xabaday wadeen odayaasha dhaqanka isimaan leenahay wax garad baan leenahay odayaasha dhaqanku intaan hawshaas faraha lala gelin ha ka fiirsadaan shacabkan meel dooran ha u dooraan intaasaan leeyahay wiilka yar ee inan la yaalka ee NGO-ga soo qaatay ee garoowa ka soo baxay ee Itoobiya magangelyada soo weydiistayna anuu dhaqan soo dadka luuqada Soomaaliga ku hadla hal wiilba maaha waa wiilasha reer xildhibaanada a sheeganaya ee Puntland ka yimid hal iyo laba iyo saddex toona maaha waa inan la yaal anigu dhaqan dadka Soomaaliga ku hadla iyo dhaqan daarood iyo dhaqan harti iyo dhaqan dhulbaante midna kuma aragnin inan la yaal oo gala ka hadlaya ceeb bay ahaan jirtay inan la yaal weeyaan cashuur dad iyo dal uusan lahayn buu ku biilayaa reerkiisii aad bayna isaga fool xumo ugu tahay annagana wax lagu yeeli maayo odayaasha magaalada wax garadka dhalinyarada haweenka intaba waxaa leeyahay ha ka fiirsadaan hawsha intaan la falin ugu dambeyn guud ahaan shacabiga deegaanada sool iyo sanaag iyo isku wada qaad bariga Soomaaliland iyaga maxaad baa qarkan uga jeedinaysaa wallaahi horta walaalow deegaanada bariga guud ahaan waxay ku jiraan gacanta qaranka Soomaaliland dantu waxay ugu jirtaa deegaankooduna yahay xaqiiqadooduna tahay inay yihiin xadkooda iyo xuduuddooda Soomaaliland inay qarankooda siday haddeerba ula shaqaynayaan idinkama maqnee inta laysu laab xaadnaado wixii turxaana waa la saarayaa oo hawsheeda iyo waqtigeeda iyo odayaasheeday leedahay wixii la kala tirsanayo waa xal laakiin xadkooda iyo xuduuddooda qaranka Soomaaliland buu ku jiraa inay taa adkaystaan baan kula talin lahaa una sheegi lahaa waa tahay daawadayaal taasi waxay ahayd haboon laanta bari oo ka mid ah hablaha reer Soomaaliland isla markaasi inaan wax ka weydiinaynay xaaladda guud ee amni ee magaalada Buhodle waxaa tibintan idiin soo gudbinaya anigu waa Khadir Qowdhime intaan ku kulmi doono kuwayga dambe dilhaanti waxaad ku dhaafinaa ameen Allah.